السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن وناكسن دا وضيال إذا لهانتي نبا ملك استوى الجوكتان كنسو دواد برنامج كوبعي قناعسي قاقا وحليا دا نوكلات كدا وطان تلفزيشن كرويال حرمتي سا مقالدة لندن برنامج كاي انت بدن وحنو كسو قادنا قايبها كالدوباني قناعسي قاقا مقالدة لندن يبودهان ودكان بريتان دوباد كان نوح برنامج كاي كسو قادنين الدوكان كاعنكا دوكاش dadtoosh ayaa waxa uu ka aan baxay iibinta qalabyada kala duwan ee gurga la dhigto sida sariiro fadhiyo miisaska lagu cunteeyo sariiraha carruurta armaajooyin iyo miisaska carruurta ku sameystaan homework intaas iyo in ka badan ba waxaad ka helaysaa dukaankan dadtoosh doctor shay waxa uu idiihaya sariir aad iyo aad u qurux badan isla markaana ah kuwo quality leh sariirahan ayaa ah kuwa ugu dambeeyay ee shirkadda doogashay ka soo saartay warshadeeda isla markaana ay doonayso inay ka iibiso iyadoo kaaga iibinaysa qiimo aad iyo aad ku raali galiya sariir walba oo ka mid ah sariiraha ay idiihayso dukaanka doogash ayaa waxa ay wataan sidaad arkaysaan ba laba koomadiin oo ka kala yaala labada dhinac iyo sidaad aragtaan armaajada weyn ee lagu xareysto dharka iyo waliba wax waliba oo doonaysa inaad halkaas ku keedsato iyo sidoo kale qaanadaha yaryar ee dhaxaadka ah ee wata miyaarada oo loogu talagalay inay isku qurxiyaan dumarka sariiraha carruurta ayaa iyaduna sidoo kale meesha yaallo iyadoo weliba ay u kala baxaan kuwo noocyo kala duwan leh sida carruurta soo koraysa ee inta u dhaxaysa hal sano jir ilaa iyo lix sano jir sariirtan arkaysaan waa sariir laga sameeyey gaari amba baabuur waana mid aad u qurux badan oo la socota casriga xilligan dhinaca gabdhahana sariirtan waxaa loogu talagalay gabdhaha yaryar ee da'doodu ay ka yartahay 14 jir ilaa iyo 7 jir sariirtan ayaa sariir aad iyo aad u qurux badan isla markaana ah mid aad iyo aad loo casriyeeyey waxayna ay wadataa qalab lagu sharxo qolka gabdhaha inta badan jecel gabdhaha in loo sharxo qolkooda dhinaca wiilasha ayaa iyana meesha ka marnaynin oo sariirtan hadda arkaysaan ayaa ah sariir loogu talagalay wiilasha yaryar ee iyaduna da'dooda ka hooseyso 14 jir ilaa iyo 7 jir
sariirahan ayaa ah iyaguna sariiro aad u quality badan oo mar alaalay marka uu iibisid wiilashaadu aad u jecleysan doonaa. Dhammaan sariiraha caruurta ayaa kuwa aad u qurux badan oo quality leh. Mar alaalay markaad u iibisid caruurtaadanu ay jecleysan doonaan isla markaana ay ku farxi doonaan. Waxaan ku helaysaa qiimo ku raaligeliya oo aad u raqiis ah ama jaban. Fadhiyada marka ay tagna waxa meesha yaala fadhiyo kubi ugu dambeeyay oo ayaguna aad u qurux badan isla markaana quality fiican leh. Fadhiyadan ayaa fadhiyo kala duwan oo ah kubi ugu dambeeyay ee shirkadda Doogashay ka soo saartay warshadeeda isla markaana aad u jecleyso doontid mar alaalay iyo marka ku fadhiisatid. Fadhiyadan ayaa lagaaga iibin doonaa qiimo ku raali geliya isla markaana aad ka heli doontid mar alaale iyo markaad meesha booqatid sida macaamiisho loo soo dhaweynayo. Waxayna meesha ka marnaynin miisaskii lagu cunteynayay oo wata kuraas aad iyo aad u xirsareysa, waxayna ay kala yihiin kuwo kala duwan oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaana lagu sharxay qalabka loogu talagalay in lagu sharxo miisaska lagu cunteeyo. Waxaana sidoo kale ay inoo sheegeen mar alaale iyo markaad iibsatid in lagu sii doono hadiyado kala duwan. Sidoo kale waxa ay ii sheegeen haddii aad iibsatid alaab gaaraysa 1500 iyo wixii ka badan lagaa dhimi doono 250 pound ee lacagta waddanka Ingiriiska. Waxaa kaloo si furi ah lagugu sameynayaa alaab walba oo meesha ka iibsatid in gurigaada lagugu geeyo si furi ah isla markaana lagaa qaadin wax lacaga. Marar qaarkood ayaa waxa ay dhacdo Soomaalida inaysan aqoonin cabirka guriga, waxaana lagugu soo dirayaa injineer soo cabira gurigaaga si free aanu kugu qabanayo hooshaas. Adeegyadaasi adeegyo fara badanba waxaad kala kulmi doontaa dukaanka Doctosh mar alaale iyo marka aad booqatid. Waxyaabaha aad ku muhiimka ah ee toddobaadkani ku soo dareenna waxaa ka mid ah in haddii jirto dhaqaale yari ay kaa caawinayaan dhanka dhaqaalaha isla markaana aad lacagta ku bixi kartid bilbil. Lacagtan waxaa lagaa sugayaa muddo gaadhaysa 4 sano iyadoo lagu saaran wax commission ah ama ribo. Assalamu alaikum to all my sisters and brothers. My name is Mervay and this is Doltosh Exclusive Furniture, Haringey Branch. Today, I'm going to give you more information about our discount and our furnitures. As the most liked company of the furniture industry, Doltosh Exclusive does not just sell furniture, but also high quality and functional models. Let's say that you would like to decorate a particular room in your home and you didn't make your mind up about the best Doltosh models. No worries. All you have to do is to measure up your room and come to the closest Doltosh Exclusive store. Our sales representatives, including myself, will be here to make up your mind and help you further. Doltosh continues to be with you every day with another surprise. You will definitely enjoy with our new campaign. We offer you £250 gift voucher to use on your purchases over £1,500. Watch us carefully and get the password which will be given during the program. And come to our store. If the password is correct, you will be able to get £250 discount check, which is very amazing. We will also like you to inform you that starting from the 1st of January until the end of January, we have up to 60% special discounts going on with all our furnitures. Especially for the January month, we have extended our Christmas and New Year discounts. If you would like to make a difference in your house, this is the very best opportunity to come and have a look at the furnitures in Doltosh Exclusive Furniture. We also offer our Somalian customers interest-free credit up to 4 years, as well as free delivery and free installation anywhere in the UK. Interest-free credit gives you an excellent opportunity to furnish your home as paying little with monthly installments. Now, I will give you this week's password. The password for the £250 worth check is Dolce Bellezza. Note that this week's password is Dolce Bellezza.
Don't forget to come to our store with your password. Our opening times are 10 a.m. till 7 a.m. Monday till Saturday, 10 a.m. till 6 a.m. Sundays. Once again, I would like to remind you of all our discounts and offers that will continue until the end of January. You are more than welcome to visit our Edmonton and Haringey branches for more information. Gudaha intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka kobciga ganacsigaaga oo idinkaga imaanayay telefishinka Royal Studios ee magaalada London. Barnaamijku waxa idin soo diyaariyay isla markaana idin la socodsiinaya anigoo ah Xasan Cumar Axmed Xasanaki. Intaan dib ugu kulmay waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.